maanta duuduub xilkii isugu wareejiyey isduwii hore ee wasaaradda maaliyadda gobolka awdal iyo sidoo kale isduwaha cusub ee dhowaantani la soo magacaabay. arrintan ayaa waxay ka dhacday kastamka magaalada Buurama, gaar ahaan Garaycaw, iyadoona mas-uuliyiintani cusub ay xilalkooga isku wareejiyeen. hay'adaha warbaahinta ayaana loo ogolayn in ay xil wareejintaasi ay goobjoog ahaadaan, balse waxaa arrintani ka dhiidhiyey islamar ahaantaasina ka qayliyey qaar ka mid ah beelaha dega gobolkani awdal oo ku tilmaamay xilka qaadistani lagu sameeyey. mas-uulkii hore ee wasaaradda maaliyadda gobolka awdal mid reer gaara lagu beegsanayo amase lagu baacsanayo. xukuumaddan Saylici uu hoggaanka ka yahay ee Siilaayi hoggaanka ka yahay ee waqtigii ku dhacay eena Muuse Bixweyn la wareegin, hadday reerihii makaayil kaga daba timday boosaskii dowladda oo ay ku bedeleyso reerkii Maxamed Case iyo Habar Cafaan, dee walaal way idin gaadhay. inta hadhay soo raafa, waxba ha reebanina, macaljaariyadaha idinka shaqeeya xafiisyadiina soo raafa oo makaahilka soo dareeriya, waxba ha noo reebanina, waxba annagu nagama doonin. waxaanay shacabka gobolkani awdal u qaateen in ay tahay ka gaarsii kala guurka. mas-uulkani la soo magacaabay ayaa ku soo beegmay xilli xukuumaddii hore ee madaxweyne Siilaayo iyo Cabdiraxmaan Saylici ay gobolkoogu dhaceen. hay'adaha xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixina aanay xil kala wareegin. su'aasha isweydiinta mudanina waxay tahay, xil wareejintani ma noqon kartaa mid hirgasha oo dhaqan gasha? dee waa iyo hay'ad cashuuri doontaan baa taala. war haddii dadkan laysku soo jeediyo, dad hurda haddii laysku soo jeediyo, waa dhibaato. war reerkan makaahil idinma oga, war idinma hayo, iyaguna war iskuma hayaan. waa reer dhan oo iyaga dhexdooda aan warba isku hayn, idinkayna war idin hayaan baa isku haysataan. haddii laga qaaday ninkaa kastamka jooga, ninkaa ganacsiga jooga, ninkaa maaliyadda jooga, ka cashuuraha jooga, haddaad usoo wada sheesateen, yaa cashuurta bixin doona? tamaaduna sideedii bay u guban doontaa oo waxa laga soo cashuuri doonaa kala baydh. warcidda ganacsiga ugu badan leh waa reerka makaahiil ama maqal ama maqli, dhagaha ku daloolaan. shacabka gobolka awdal ayaa amuurahani waxay ku sifeeyeen in mid ka mid a beelaha gobolka awdal lagu ugaarsanayo, lana doonayo mas-uuliyiinta dowladda kaga jira in dhammaanbaa si duuduub ah lagu soo dareeriyo. hal la isbarto gadaburs waa hor isbartay warya, waa horaa la isbartay, doorashadiina waa la isku bartay, waa lagu kala calaf qaaday. haddaad xilalka nooga qaadaysaan, makaahiil baa naga badan, waa yeelkadiin. magaalada Buurama.